بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحنا مش هنا وقفت قصير ونين قاضية وعربات وكشكي صدق حكوا تعلق ذا لما قفوا ولا را ويسدعوين يا ويسكت دعوين يا كا كابا هو يدي سي قرقي سي أديسا سي أبارفا شيخ علي هاي أنا محكمة بالجونة ما لي قلت بقى السود دعوين دعوين كي ماذا وح وقاب درم ووحن وقول لي بدن كوا قرابة ذا لما ولا را سدعوين يا ويلي والدك سدعوين يا walaali walaal maxaan lahay taas ah ugu dhibban bulay oo ugu dhibaato badan akana marka qaadi aanahay marka waxa waxba naga magayay waa inaan qofka dhageysanaa oo qof walba maxaa la xujidiisa uu keensado nin oo leeyahay lixdan jir baa yimid oo dacweynay walaalkiisa qadiyadu wali iska caadi waa hore waxa arki jirnay inay dad walaal is dacweeyaan laakiin qadiyadu waa ka dib intay ku hore is dacweyn jireen marka waxa la yaabay inay xal isku haysto in guriga la isku haysto mushaakil badan jiro wuxuu yiri waxaan maxaad walaalka ku dacweynaysaa wuxuu yiri walaalkay waxaan ku dacweynayaa wuxuu yiri shan sano iga weeyey lixdan jir baa lahay asagoo lixdan iyo shan anuu wuxuu askari baa lahaa jiray hooyadaasaa gacanta ku hayay in badan baan kala maqnayn mar walba daa'iman waa abadanna aniga wuxuu dhaqaale iyo wixii mushaarkii aan qaataa usoo diri jiray si hooyo maxaa la yeeshay isagoo baa igu noolaada soddon sano kadib shaqadii waa iga dhammaatay howlgab baa noqday beenshi maan la galay marka waa u yimid waxaan ku yidhi walaalow soddon sano hooyo gacantaad ku haysay hayr allah ku siiyo waad u baahray fashay waad u adeegtay ana maadaama shaqadii iga soo dhammaatay ood guriga aan iska joogo waxaan rabaa inti yaroo hartay inaan hooyo maxaan la u baahray falo sidaad ugu baahray fashay ugu adeegtay ugu khidmaysay ana inaan maxaan la baahrinimada wax ka qaato wuxuu yidhi niyow hayr allah ku siiyo jasaaka allahu khayr khayrkaada waana soo gaari jiray wanaagaada waana soo gaari jiray khayr allah ku siiyo laakiin wuxuu yidhi hooyo ilaa iga kaxayo oo iga tagto wuxuu yidhi in qalbigay banaanka la keenaa iga sahlan buu intay hooyo dhaafin aduu hadal fara badan iyo dood fara badan kadib wuxuu yiri buuri wixii shareecadu ay qabto diintu ay qabto ayaa raalli ka ahay sidaa daraaddeed marka wuxuu yiri qaadi u tag marka qaadi adaan ku imid waxaan rabaa buuri marka inaad ninkaasi noo kala garqaado balan baan u qabtay buuri walaalkii ha yimaado hooyadii ha la keeno si qadiyada maxaa lahay labada dhinac loo dhageysto wuxuu labada nin oo hooyadood midna garabkaan hayo midna garabkaan u hayo dhexdooda ay socoto oo say ugu baahri falayaan aadyaabaysa ayaa yimaadeen maxkamada waan fariista hooyada dhexdaan fariisiyey labadeen dhacana geesadaan fariisiyey ninkii soo dacwooday baan ku yihi maxaa kusoo dacwooday marka sheekhoodi sultaan kuu sheegay hasiir maya hadda sheeg ninkii la dacweynaya waa joogaaya asaguna ha maqleen qisadii buu sidii ugu soo celiyey waxaan ku yihi arrintaa ma jirtaa wuxuu yihi waa runtiis qoraalkii run buu sheegay waa jirtaa laakiin anigi hooyo wuxuu yihi inay dhaafto iga tagto wuxuu yihi raalli kaba duqdii baan la hadlay waxaan ku yihi wiilashaqaadaa dhalay u kala garqaad ilaan qaadi waa loogolaya inuu yidhahdo maxaa idinka heshiya waxay tiri u tiri labadaan wiilood luwiil waa labadeedii nool labadeedii nool ma kala jecli anuu ma xallin kare tabar waa u waayey adii qaadi ahe wixii diinta ay qabto ay raalli ku yihiin u kala qarqaad qadiyadii baa wuxuu waxaan go-aan ka qaadanay in ninkii yaraa hooyo la siiyo la yidhaahdo adiga la tago markii aan saa yeelay ninkii odayga ahaa wuxuu weynaa waa laga xukumay hoohin buu la dhacay kii walaalkiisa loo xukumay hoohin buu la dhacay islaantii iyadana ohinay ku dartay aniga qaadiga iyo wixii shaqaalaha maxkamada ohinaan ku darnay dadkiina dhagaysanaya meesha fadhiyay waa la wada ooyey oo dhan waa ooyey subxaana allah labadaa nin waxay isku dacweyneen hooyaday baan u khidmaynayaa maya anaa khidmada gacanta ku haya ii dhaaf kadib markay dhammaatay baa odayga wuxuu yidhi qaadiyo khayr allah ku siiya qadiyada xukunka ma ku noqon kartaa oo gadaal ma u fiirin kartaa rajo ma leeyahy markaasuu yidhi maya aniga wuxuu maxkamad owel baa lahay qaadi baa iga sarreeya maxkamad baa iga sarreysa racfaan qaado oo biil qaado u dacwo wax iyada kuugu aamiso qaado lakiin aniga wuxuu waa iga dhammaaday wuxuu yidhi markii waaye raalli baan ku ahay ninkaa walaalkay waxaan ka codsanayaa buu inuu hooyaday ugu khidmeeyo sidii aan ugu khidmeyn jiray iyo si ka fiican khulaasat alqowl macnaha wuxuu rabaa shay inuu yidhaahdo dad badan oo maanta waxaa jooga zimankan jooga oo waalidkooda gooyey oon xiriir la lahayn dad badanoo waxaa jira ehelkooda gooyey dad badanoo waxaa jira aan ka warqabin ilaahayna subxana wataala in badan nooga degay fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqadiyuu arxaamakum maxaa umaynaysaa maka in hooyo la gooyo aaba la gooyo annaga dhulka qurbaha joogno dadku dhabacyadu waa isbedeshay islaamnimadii waxaa laga yaabaa maxaa dhaqankeedii in laga tagay
تضلين أخلاقه اسم الدشي وحركة يسألين هو يستلف من قوسرية أبي تلف من قوسرية وأن حرير اللهين وأن كور قبل يعني يسوع هبل يقير هبل منور هبل مجرى ما له حركة يسأ جد محل الله والد عروته ذي بافيناي هو نور هو اللي ماك يقدر ميسي ولا اللي لا يوجي مالك يقدر سي ساسوجيه مرة رضو حركة يسأ حتى مرة قاركودين حاز قارك خمدة أي نك يدي كل هري قليس أم هو سانس كل قليس يعني قرابه أي جوية كل هري قليا تحسونه ودين كبا دين تنشرع عن كل هاي عن ميل كل هاي بركو حركة يسأ تتفر بدر وحتى ده خيارة هو الذي حرق والد كل هري ليه أيها يد الإمارات كوا كنا واحد كده عويني هو أنا أخذ ميني مي أنا كأخذ ميني ورادي وأخذ ميسي أنا قايب تري أنقطع أخذ ميني أي كده عويني يوم نحن واحد يبى تأيي نور أنا ورمان تو حلاقي بقف في الولادة الله عرفت سال جوي محيو غرابة بيك سال جوي محيو غرابة قبل سال جوي تام حيو غرابة قبل محل الله سبحان الله مرة قرطوا حركة والدتي إنه ميلو عرس وينه مرة قرطوا حركة ويرجي وحمل قاتمات مرة قرطوا ده باب كرم ويرجي واحد نقدام أقوى على القبض كريم وإلى محرستين موية مرق إخواني قفك والدتي سناو جندي سناو قفك دينتين ولي الباب أوفر والدك يبارف الله هو يدي يبارف الله حد هو ينوشة مرق حنقولين قف قف والبر وشقيسه آخرين للتقية هذا والدك أو بعرف شو أنا عرفت هذا كوب بعرف عليا هذا ولا جاء والدك ولا جزم أنا عرفت هذا كوب جاء هديسة جديدة بعدي يا محل عرق الكوب إلى هنا قريبا دوس على الحيلة والدك بعرف له إلى محل الله هاي دبي أنتي والدي الله عنا هو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.